waan oo wanaagsan dhamaan walaalaha qalbiga meel kasto aad joogtaan soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay gacmo furan ku soo dhawow horaan hadii aad nala joogtay sharaf iyo karaamo ayaad leedahay muuqaalka like saar intaan ku dhihinba iska sii saar like ta si meel fog u gaaro meel kasto aad joogtaan soo dhawaada ayaan idin leeyahay waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena ama muuqaalkan oo gabi ahaanba aan diiradda ku saarayno jilayaashii Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaa oo iska soo xaadiriyey magaalada Nairobi iyo hambalyada arooska aroos iskuma jiree waa arooska Abtiliibaan oo magaalada Nairobi oo dhanba loo xirayo Abtiliibaan oo aan naqaano dhammaanteen oo si wanaagsan qof walba oo Soomaali ah uu u garanayo jilaacaan ah nin qalbi fiican ah nin qabyaalada naceeb ah ayaa aqal galaya todobaadyo kadib markii lugooyo uu kala kulmay gabar uu aaminay oo uu doonayay in uu la aqal galo haddaba haddii aan ka hormarno fanaanada jilaaga caanka ah abwaanada Safiya Tusmo ayaa si lama filaan ah waxaa loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi Safiya Tusmo laba arin ayaa la sheegay in ay u timid magaalada Nairobi midda koowaad waa ka qaybgalka arooska Abtiliibaan oo Brito Nairobi oo dhanba loo xiri doono Abtiliibaan tan labaad filin weyn oo waxaa jira hadda socda dubistiisa ay socoto Maxamed Barastimool oo hoggaanka u hayo oo atoora uu ka yahay waa filin ka duwan filimaantii hore dhammaan waa filin macna gaar ah leh waa filinkii adduunka filinkaas madama uu soo socdo qayb ayay ka noqonaysaa reer Minnesota iyo Mareykanka dad kale oo ka yimidba Nairobi ayay isku soo gureen Abtiliibaan ayaa halkan ku sugnaa Maxamed Barastimool ayaa ku sugnaa farxiga kaba yar ayaa timid oo hadda laabatay Safiya Tusmo ayaa soo xaadirsay dad kalena wadadii ku soo jiraan arooska Abtiliibaan hambali aan leenahay waan kuugu hambalyeynaynaa qoyska cusub ee aad abuurayso wax yar aan ka daawano soo dhaweynta Safiyo iyo u diyaar garowga arooska Abtiliibaan iyo xaaskiisa cusub Abtiliibaan design-kii wuu bedelay Abtiliibaan wuxuu soo kordhiyay nidaam cusub macaraba dadkan ayagoo dhanba macaraba mise waa afrikaan buuqaba ka taagan ba arintaa bal qaabka uu soo labistay isaga soo jadiisa cusub iyo soo dhaweynta Safiya wax yar aan idin ka tuso Tusmo oo ka soo degtay alborka Jomo Kenyatta maasha Allah Tusma wallahi saas tahay braybo dheer tahay naanay way diiday wallahi laakiin waxaan maqlay barajo inay tahay Abtiliibaan baa wuxuu ka yimid Manasoro highway Saluus Hali hambali sawirka u jeedaan waa Abtiliibaan iyo xaaskiisa oo bari ku aqalgali doono Nairobi oo qabanqaabo xoogad arooska qarniga ku dhigan rabo iyo asxaabtooda la sabran maasha allah waxaa farxadno ah walaasheen Tusmo oo ka soo degtay alborka Jomo Kenyatta maasha allah Tusma I love you my man I love you hambali ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Abtiliibaan gurigaaga ilaahay ku barakeeyo Abtiliibaan waa nin wanaagsan hal qof haddii uu ku xumeeyana nolosha lagama rajo dhigo toddobaadyo ka hor wuu murugaysnaa Abtiliibaan gabadhii uu doonayay inuu la aqal galo waa tii la ogaaday in ay nin leedahay oo caruur ay soo dhashay waa tii ay hadashay oo halkan reaction aan uga bixinay oo iyaduba ay qiratay in ninkaas iyadu ay iska furtay laakiin caruur ay u dhashay buuq badan kadib ka mayro wixii ku soo maray ayaan maqli jiray Abtiliibaan wuu ka mayranayaa Abtiliibaan wuxuu galayaa aroos cusub arooskiisa Ilaahay u barkeeyo haddii hal qof uu ku qiyaamay dadko dhan dee maaha nin ragi ciirku ku baday ragbaha uga caagin waxaa dhihi jiray hees uu qaaday alfanaan Mursal Muuse marka
هل جبر عيل كأي كوب بدي ده أنا قبل كده إنه وقع عقد أو تراد ده رنيرو بيودن بوادات حن رنيرو بواحد جرماه أنا تراد ماشي كم بيجر تبع هنباليو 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 أيان لا يهاي هذا هو فيلم كم حوي يهاي هل كان لوجي لايو فيلم كان مدة يوسف سعودي واحد على بلابا يماها فيلم قايبك للدون لقد دوبا يواي فيلم وعي قلنا يوب بدن يهاي أنا جهران وأكور هاي كاميرمان كا فيلم كصاحب كي أحمد كارشة أي كالم وين كل دوبستا يديارنتا برنامج كان وين وعي قلنا تأه فنانين تأ أبوان ذا إجلايا شبا يسوق إيمانيان يعني. رير نيروبي ودن با فيلن كان آذي أسوغيان فيلن كان ما هميد نيروبي وبسكو إكاني وا سومالي ودن فيلن أي حمبار سيهين وا فيلن وعي قلين دبا فنانين واوينا كجرا مجاجل استيال واوينا كجرا أبوانا كجرا وحانا لدون يا إن فيلن كو نقضو ميد هيد أح هيد ووبا نقونا يا محايا لدتك السوي ميد أياد كده دان سكرتا محمد برستمول واجلا abtiliban waajila safiya tusmo waajila waana heesa waxa ku jiro iid liyare waxa kale ku jiro fanaaniin kale oo reer Nairobi ah abwaano dad badan oo waxa ku jiro miisaan leh filinkan ayaa loo badinaya in safiya ay u timid iyo arooska walaalkeed abtiliban dhamaantoodna isku tiim way iyagu jooga Mareykanka ayba riwaayado ajeeb ah noo dhigi jireen dalmar wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga inuu yimaado ayaa suuragal ah hayalay dalmar horan reer Nairobi ayuu aha ogow yuusan ku gabanin dalmar yare reer Nairobi ayuu aha maadaama hadda Turkiga uu ku sugan yahayna in uu halkan soo gaaro isaguna waa la rajaynaya farxadan iyo reen reentan rubaayada arooska waaba qaamuraam waa la isku qaadanaya Nairobi Brito oo arbaa waxay u kala kacsan tahay abtiliban intii ka xumeed in shilki uu galay way ku farxayaan intii ku faraxsaneed dawa ka xumaanayaan Nairobi hadii aadan tagin haaf London ayaa la yiraahdaa hadii lacag aad haysato adiga magaalada madax ka ah adiga magaalada ku kal xiran tahay adiga talaabada rabtid qaadaysid hotelka rabtid ayaad wax ku dhiganeysa inta aad rabtid ayaa cazuumaneysa waa lacag Nairobi abtiliban in lacag laan haysamaa kulay de isaga fanki ka tirsan isaga mujaajilistiyaashi ka tirsan isaga ya kaamirmaanadi ka tirsan isaga tiktoker ah isaga facebooker ah isaga youtuber ah waaba isugu toostayba Okombe ayaa hadda kor waxa la yiri Okombe laba qaban isma qaado inuu dhaha la sugay markaas uu yiri waa u toostay hadda marka abtiliban iyo soo jeediis way u toostay ilaahay guurkooda ha barakeeyo ilaahay ha ka dhigo gurigii lagu nasto waan u duceynaynaa hambalyadaada qaybta commentiga ugu reeb like ta saar muuqaalka sii share garay haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar meel kasto aad joogto waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba aad wararkeena iyo barnaamijyada xiisaha leh ee wacyigelinta la xiriira aan kuugu soo gudbino intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga mahadsanidiin daawashadiina.